wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso ka dahfurtay wajiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta beelo walaal ah oo wada dega degmooyinka Gumbax iyo Baargaal kuwaas oo in muddo ah uu khilaaf u dhaxeeyay waxaana furitaanka shirkan ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladda Puntland guddiga xalinta khilaafkan iyo ergadii labada beelood ugu horreyn agaasimaha waaxda nabadeynta iyo dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiqaadir Cabdimaalik ayaa ka warbixiyay shirkan qaar ka mid ah nabadoonadii labada beelood iyo guddiga xalinta khilaafkan ayaana goobta hadallo ka jeediyey. Wasaaradda arrimaha gudaha ee ku jira wasaaradda codsigii labada beelood ku dalbadeen in ay dhigto iyadoo ay gudanayso waajibaadkeeda dastuuriga ah oo ah inay dhamayso dhammaan wixii khilaafaad, walaalo, casarado, mashquulin, tabashooyin dhex yaalla. Waxaan sidoo kale ogaadinayaa sida labada beelood walaalaha ay u soo ballantii oo ku aadanay 18 bishii labada maalmood dib nooga dhacay arrimo farsamo la xiriira. Haddii meel wax ka dhacaan odayaasha horreyn jiray, anigu odayaal badan baan ka mid ahaan jiray oo meelaha khilaafaad ka taga. Markii odayaashu meeshaa tagaan bay dowladdu imaan jirtay, laakiin hadda dowladda horeysa aad iyo aad bayna ugu mahadsan tahay. Waajibkeedana hadda waa tahay war kuma badna sidaa wasiir dowluhu sheegay diyaar waxaan u nahay annaga ka guddi ahaan wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala nala garansiiyo inaanu insha allah hawsha ka dhexdhexaadinno. Intaa kadibna waxaa hadalka isaga dameeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji, gudoomiyaha gobolka Gardafuu Muuse Saalax Guuleed, ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso Axmed Nuur Huruuse iyo duqa degmada Gumbax Maxamed Axmed Muuse. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa tanu tii ugu dambeysay oo wax walba oo la soo maray lagaga walaaloobo, lagaga xalaaloobo, xaladhali lagaga noqdo inay noqoto, baan ilaahay ka rajaynaynaa. Gobolka Bari waxa weeyaan kulligeen isku gobol baynu nahay, shaqadaa la qaybsaday mooyaane kulligood dadku waa wada gobol Bari. Marka gobol aad marti ku tihiin maahay, waa gobolkiinnii, waanad joogtaan. In culimada ujeedka ee xalinta khilaafaadka ilaahay khayra siiye inoo heeganka inay hawsha galaan, annaguna wixii maamul ahaan ee nolo ka baahdo ama riixiga ama waxaweye talaha diyaar baanu u nahay. Waxaan idin leenahay marka koowaad kusoo dhawaada magaalada Boosaaso, ilaahayna waxaan rajaynaynaa inood kaga noqotaa nabad iyo idinkoo xal waara ka gaaray wixii labada beelood oo walaalaha dhex maray. Waxaan filayaa dhibku wuu jiraa meel kastana wuu ka jiraa, laakiin haddi cidun baa geysatay, cid baana ilaahay u kiciya. Ehel baa ilaahay idinka dhigay, guud ahaanteena inoo ka dhigay. Ayuu waqti badan na gelisay, waxaana rajaynaynaa insha allah in ilaahay uu kasoo saaro wax miradhaa iyo guul iyo isdhexgal dadka walaalaha ah oo deegaanada wada degan si nabada ay uga degnaadaan. Gabagabadiina waxaa shirkan si rasmiya u daafuray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kuran. Waxa weeye maantay haddaad fadhidaan waa ilaahay mahadis. Waxaa la doonayaa inuu guul lagu gaaro insha allah oo aad ku guuleysataan, maxaa yeelay waxaa halka fadhiya guurtidii, nabadoonadii iyo guurtidii ay Puntland ku faanaysay. Nin xaqiisa la dootin maayo, cid kasta farta laga saarayaa waxa uu xaq u leeyahay. Marka sidaas waxaan ku kalsoonahay inaan natiijo fiican ay kasoo bixi doonto shirkan. Shirkan waa soconaya habeen iyo maalin buu soconaya insha allah. Waxaan daadihin doonaa oo aan ku wareejin doonaa guddiga suluxa ayaa hogaamin doona saacadda laga bilaabo. Waxaana runtii maantay oo ay bishu tahay 20, waxaan si rasmi ah inoo ku furan dib heshiisiintii labada beelood. Cabdirasaaq Axmed Saciid, Cabdirasaaq Dhagalibaax, warbaahinta dowladda Puntland magaalada Boosaaso.